maamulka degmada xamar jajab ee gobolka banaadir ayaa kooxo ka socda waaxyaha kala duwan ee degmadaasi u furay tartan ciyaareed isdhexgalka bulshada iyo nabadda lagu xoojinayo faafinta warkan waxay noo haysaa wariyahayaga maida muhiidin liblaawe tartankan kubada cagta ah ayaa waxa ka qayb qaadanaya afarta waaxood ay ka kooban tahay degmada xamar jajab iyadoo maamulka degmada xamar jajab uu kaga gol leeyahay isdhexgalka bulshada ee degmadaasi ku nool iyo in dhalinyarada ay ka qayb qaataan horumarka degmada iyo in aanay ku biirin waxyaabaha amaanka la digo ku ah isla markaana uu gudoomiyaha degmada xamar jajab ee gobolka banaadir abdulli abdullahi maxamed uga furay xarunta degmada waxa uuna socon doonaa muddo 3 maalin ah gudoomiyaha degmada xamar jajab ee gobolka banaadir abdulli abdullahi maxamed oo ka hadlay ulajeedada ayaa sheegay in mar walba ay ka shaqeynayaan horumarinta bulshada ku nool degmadaasi si ay ula jaan qaadaan degmooyinka kale ee gobolka Banaadir kulli maanta waa noobilaw waxaan rajaynayaa insha Allah afarta kooxood si isku mid ah inay isku arki doonaan koox walbana kooxda kale ay ku aado ciyaarteeda ay noqon doonto knock out maalinta arbacadana aan soo gabagabey doonaa insha Allah taala tartanka waxaan u rajaynayaa dhamaan waaxyada xamar jajab tartankan ka qayb galaya ina ilay maadiin ciyaar wanaag iyo yaani ixtiraam iyo yaani isdhexgal dadsna waxaan ugu talagalnay inay yaani ay degmada ay horseedaan horumar marka insha Allah tartankan istaas uu noqdo maamulka degmada xamar jajab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay wadeen dadaal lagu horumarinayo dhinacyada waxbarashada bilic soo celinta laamiyada iyo furista wadooyinka qaar ee degmadaasi si loo horumariyo waxyaabaha aasaasiga u ah bulshada ku dhaqan degmada xamar jajab maida muhiidin diblaawe warbaahinta qaranka soomaaliya magaalada muqdisho